مناسبة لوغو دواقة إيطاليا عصبة عيدا كأهل السنة والجماعة قبل كبنادر أي وحا كسو قيب قل أي حلبان ندا أهل السنة والجماعة وغجرا بارلمان كدولة كميلغار كأي سوماليا سراكيش عيدا كدولة كميلغار كأي سوماليا مسؤولين تا أهل السنة والجماعة مدحدة أنصار السنة يسراكيش عيدا كأهل السنة والجماعة قبل كبنادر حلبان عبد النور محمد يوسف وكتر سن مضانياش بارلمان كسوماليا وغجرا أهل السنة والجماعة يا تليا عصب الرجال يقول سقر رجل الوزراء عصب دوان لما جعابي كعد صديقون وسوعلي إسكاشي جود حي أهل السنة يدولة دكم يلجارك اسم الجماعة عن ده عم بليو سدوا عن الهيج كوتهين ديار كوتهين أصا وغلب غادتين إن دفاع عن دين الإسلام كا المقدس كا سو كلو عن صور وين يا تليا عصب لما جعابي وأنا لا إله كديكو تليه فرا أفكي أهل السنة جماعة واي واي عندهم بيه أهل السنة أفكي دوا لكرم واي مركو حرجين أيوة نقول تليه فري لها يرد أهل السنة جماعة لجقل لها حق عيدا كا عمل قصة قل لها سبحان أودن بنسين يا أنا كيف هي السنة مناسبة دم أنا أقول باقو رئيس وزراء عصب إلا ما عابي إن ودر درجل يو سو علنتي ولا هذا لا أهل السنة جماعة يدودكم الجاركا si loo helo ciidamo iskaashada oo wada hawl gala meel walba ay joogan kana guuleysta cadaw ka soo horjeeda gudoomiyaha ansaru sunna sultan sheekh aadan macalin sugo oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ay waajib diini ah tahay in lala dagaalamo kooxaha ka soo horjeeda ee ay dagaalada kula jiraan jeedada maanta kulankeena maanta aan meesha isugu nimid waxay ahayd magacaabis taliyaha gobolka banaadir ee culimada diinka arsulo wal jamaa maamulaan hawlgallada wada jirka ah ay sameynayaan ansaar ahlus sunna wal jamaa imaamulka culimada diinka ahlus sunna wal jamaa gobolka banaadir hawlgalladooda wada jirka ah taliye loo magacaabay magacaabistaas maanta kulanka meesha isugu nimid ujeedadiisu ahayd waxaana ka soo qayb galay xildhibaano saraakiil dawladda ku meel gaarka ah ka socoto maamulka culimada diinka ahlus sunna wal jamaa gobolada dhexe rag kamid ah gudoomiye ku xigeenka ahlus sunna wal jamaa ee gobolka banaadir axmed sheekh aadan dheere oo isna munaasabada ka hadlay ayaa ka warbixiyay tirada askartooda ka howlgasha gobolka banaadir iyo shuruuc uu sheegay in ay ka soo minguuriyeen diinta islaamka taasoo lagu dhaqo ciidanka ujeeddo magacaabis xil kadib markaan aragnay isbedbedelka xaaladaha dagaal ee ka jira magaalada muqdisho kadib markaan qiimeynay sida loogu baahan yahay khibrad dheeraad ah ee dagaalka iyo karti qofku kadib markaan ogaanay tirada ciidanka ahlus sunna wal jamaaca ee gobolka banaadir ka howlgalaya oo hadda dhaafay 444 ruux iyo aagaga ama meelaha ay ka dagaalo galayaan oo sii ballaaranaysa kadib markaan la tashanay qeybaha ay khusayso kadib markii aan qiimeyna oon dib u akhrinay heshiiskii dhexmaray ahlus sunna wal jamaaca banaadir iyo ansaar ahlus sunna wal jamaaca ee ah iskaashiga buuxa ayaa taariikhu markay ahayd 18-kii bishii 10-aad 2010 waxaan u magacaabay taliyaha ciidanka howlgallada wadajirka ah ee ansaar ahlusunna waljamaaca banaadir iyo ansaar ahlusunna waljamaaca taliyaha cusub ee loo magacaabay inuu noqdo taliyaha howlgallada ciidamada ahlus sunna waljamaaca iyo ansaaru sunna ee deegaanka oo munaasabada ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay dadka iyo dalka ka xoreyn doonaan kooxaha kusoo duulay inaan noqdo taliyihii hogaamin lahaa ciidamada ahlus sunna waljamaaca si aan uga hortagno cadowga waddankeenna qabsaday oo banaysay dhiigga islaamka in aan maanta wax ka qabanno oo dadkii qabuurihii la baxayo oo wax walba baarkii sheeg banaystay inaan wax ka qabano sunna wajamaaca maaha marka qabiil sunna wajamaaca waa soomaaliya oo dhan soomaaliya dhan waxaan u baaqaya wixii ahlu sunna wajamaaca magacaas sheegta inay ka soo qayb galaan jihaadkaas si aan iskaga qabano qawaarijta waddanka ayna haysa oo u baahan in layska qabto gacan layska qabto uma baahna sheeko iyo aan iska qabano iyo berri baan aadayna iyo ninbay halka ku qaleen iyo uma baahna waxay u baahan tahay ficil ficilki baan diyaar u nahay anuguna diyaar baan u ahay inaan naftayda meeshaas aan ku gato asalaamu calaykum arrintani ayaa imaanaysaa xilli mas-uuliyiinta ahlus sunna waljamaaca ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dib u habeen ay ku sameynayeen hoggaanka ciidamadooda taasoo keeni karta in ay horumar ka sameeyaan dagaalada ay kula jiraan kooxaha ka soo horjeeda dowladda mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho